wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya oo uu dhowaan soo magacaabay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Qayre ayaa maanta si rasmi ah waxay ula wareegtay xilkaasi waxaana wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya uu xilka kala wareegay wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya sida warbixintani uu ku soo koobayo Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani munaasabad xilka uu kala wareegay wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga dawladda Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya iyadoo munaasabadda ay ka qayb galeen mas'uuliyiin ka tirsan dawladda Soomaaliya waxaa goobta hadal ka jeediyay ka qaybgalayaasha munaasabadda uu ka mid ah taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uuna wasaaradda cusub ee gaashaandhigga dawladda Soomaaliya uu ka dalbaday in ay tayeeso ciidanka dawladda Soomaaliya si loo kaftamo ciidanka midowga Afrika ama Soomaali galka u jooga gudaha dalka Soomaaliya amniga qaranka waxa buduugan waa xoogga dalka Soomaaliya baa buduugan waa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada kale ee qalabka sida ee ku weheliya waa xoogga dalka Soomaaliyeed gudaha wasiir laga sugayaa laba hawlood oo culus oo loo baahan yahay sanadadan fooda inagu soo hayaa inay fuliyaan oo ah walaalaheen Amison ciidamada Amison ee dowladaha aynu walaalaha nahay ka yimi Uganda, Ethiopia, Kenya, Burundi, Djibouti, ka yimi in la bedelo oo aynu bedelo oo aynu xilka kala wareegno ayaa weeye sanadada soo socda waajibka ugu weyn eena hor yaalla kaas weyn sidoo kale munaasabadda inta ay socotay ayaa waxaa khudbad ka jeediyey wasiirkii hore gaashaandhigga dowladda Soomaaliya Cabdiqaadir Sheikh Cali Diini taliska xoogga ciidanka dalka Soomaaliyeed oo hoggaaminayo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiisha saraakiilfegeenka iyo dambiyada la shaqeynaysay sida ay ugu saabunayeen ama gacan ay ugu siinayeen ayaan aad iyo aad halkan waxaan rabaa inaan ugu mahadceliyo sida ay la shaqeeyeen waxaan kaloo ku gubaarinayaa sida ay la shaqeynayeen in ay la shaqeeyaan wasiirka cusub oo wasaaradda gaashaandhigga inaad gacan ku siisaan baalihii kanoo noqoto inaad ugeenaya waxay Soomaalidu ku tiraahdaa barasho horteeda imacan marka dadka in bannaanka wax laga sheego iyo waxa kaleeto wuxuu ahaa ma fiicna adinkaa wasiirka baras doontaan insha allah intii hadda annaka isla joognayna waxaa weeye wasiir dhisan oo soomaali ah oo aqoonyahan ah adinkana aad ka faa'iidaysan doontaan ayaan rajeynayaa ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo afmeeray wasiirka cusub ee gaashaandhigga dowladda Soomaaliya isagoona sheegay in wasaaraddiisu ay tayeen doonto ciidanka dowladda Soomaaliya isla markaana laga kaftami doono ciidanka midowga Afrika AMISOM waxaan idin ballan qaadayaa wasaaradda gaashaandhigga in ay hormuud ka noqoto u raadinta u istaagista u dalbidda ka warqabidda si kastoo lagu baraaji karo muwaadinka askariga Soomaaliyeed ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo lagu weeri lahaa dhaqaalihii ee bishaarka ahaa taakulayntii noocyada kala duwan ee canfici lahayd ciidanka ama caawin lahayd ciidanka si ay ku gutaan hawlahooda ku aadan ama waajibaadka ay xisbiga dalka u saaray inay u gutaan in wasaaraddu ay kaalin weyn ka geysato ama hormuud ka noqoto Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani TV-ga Africa Cable Johar